السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaya leh halka aadna laga socotaan waa channelka aan ku leenahay barta YouTube ee Kulmis Media qaybtiisa ciyaaraha waxaan ku bilaabaynaa ciyaarihii la dheelay maanta oo sabti ah taariikhduna tahay 19 bisha 10aad 2019 wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha aan ugu horeysiino waxa galabta la ciyaaray kulamadii sagaalaad ee horyaalka Premier League kooxda Everton ayaa gurigeeda ku dubatay kooxda West Ham United ayadoo ku badisay 2-0 dhinaca kale kooxda Chelsea waxay hal gool oo dirqi ah kaga adkaatay Newcastle United waxaana goolka u saxiixay laacibka u dhashay wadankaas Spain ee kaas oo lagu magacaabo Marcos Alonso dhinaca kale kooxda Tottenham oo baryahan dambe xaalku ku xun yahay ayaa barbaro ka toogtay kooxda Watford sidoo kale kooxda Man City ayadana goordhow ayay balansan yihiin Crystal Palace kulanka ugu weyn isbuucan horyaalka Premier League ayaa bari oo axada waxaa garoonka Old Trafford Stadium ku kulmi doona kooxda xifaaltanka weyn ka dhaxeeya ee Manchester United iyo Liverpool dad badan ayaa u arkay in kooxda Liverpool ay tahay koox badan doonta kulanka maadaama Manchester United ay ka jajaban tahay sanadkan kulanka ugu dambeeya isbuuca waxaa food isdari doona kooxda Arsenal iyo Sheffield United dhinaca Talyaaniga hadii aadno kooxda Napoli ayaa ka badisay dhigeeda Verona marwada duqda ayaa caaba soo dhaweyn doonta kooxda Bologna saacada marka ay tahay 3:45 hadaan aadno dhankaas iyo La Liga Spain galabta waxaa wada ciyaaray kooxda Atletico Madrid ayaa barbar 1-1 la dhaafisay kooxda Valencia Atletico Madrid ayaa ku hakatay kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka dhinaca kale Barcelona ayaa 3 gool ku karbaashtay kooxda Eibar waxaana goolasho u kala dhaliyay Antonio Griezmann iyo ururka weyn ee lagu magacaabo Leo Messi goolka saddexaad waxaa hubsaday Luis Suarez iyada oo ku meel gaar ah u qabatay hoggaanka horyaalka La Liga sidoo kale caawa waxaa dagaal dhex mari doona Real Madrid iyo kooxda Mallorca dhinacaas iyo Bundesliga hadaan aadno kooxda Bayern ayaa barbaro 2-2 la gashay kooxda Augsburg haddii aan soo koobno wararka ciyaaraha maanta tababarihii hore ee Manchester United ayaa booqday xerada tababarka kooxda United halkaas oo uu qish ku siin doono macalinka inkaarta heysata ee Ole Gunnar Solskjaer si ay ugu yaraan u kufiyaan Liverpool oo sanadkan ku jirta xilli ciyaareed innaba aan caadi ahayn taageerayaasha kooxda Eibar ayaa iscelin waayay kadib markii ay u sacbiyeen xidiga kooxda ku cusub ee lagu magacaabo De Jong kaas oo ku jira xilli ciyaareed aan caadi ahayn oo laga qeyliyay ninka jooga dheer ee sanka ka hadla ee lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic ayaa markale qaab kala duwan uga hadlay labada macallin ee uu ka hoos ciyaaray Mourinho iyo Pep Guardiola Ibra oo ka hadlaya tababaraashii hore ayaa ugu horeynba Mourinho ku sifeeyay mid markasta ahaan doona the special one ama midka qaaska ah isagoo sidoo kale guul u rajeeyay Ibra oo hadalkiisa sii wata ayaa ku furtay Mourinho markasta wuxuu noqon doonaa midka qaaska ah saameyn cajiib ah ayuu ku soo lahaa waayahayga waxaan jeclaan lahaa inuu ku soo laabto kursiga keedka markasta oo uu marka xiga tababarnimada ku soo laabto uu guuleysan doono dhinaca kale Zlatan ayaa ka hadlay Guardiola ka sheegay sheeko uu waqtigiisii Barcelona kaga dhuuntay halka uu dhinaca kale ku sifeeyay mid aan nin ahaan wanaagsan balse tababar ahaan aan caadi ahayn Zlatan oo Pep ka warmay ayaa yiri marnaba muu jirin iska hor imaad aniga iyo Guardiola naga dhaxeeya